دولتها هذه يا لتتقن كأرجع حسدة يا لو هذا كون يو لحدي يو تضبطي يو سدية دي لكوي تمان كودن كجيري لديل جيري ورياشة هبين كلو بودي جيري إذا عدا هلا بالقيس جيري المركة وحنقها حالات ده حد الجوجر ميت كبدل لنا الكلام دحين حسنا لو كون يلحي تمان كودن كاوي حكجيري والوجع حد شان سنة ولا صار عفي سياسة داي وحيابك الله لسكوها لكن دول مجن اللي بوباي دولد محمد سياد وحا اي ايرسة توان دول هرتوا اينا فهمتها لأن قف اسكو سعطا ايمانا اي قف اسلامي قف كيدا وحولي اي نوار نقشل ديستا دقومين دي هايستا انا اسكالي وحا سورا لوسو دي دي هرتا ورية على نور صلاة سفادة وكوحرين يا اينا شرعي هين اي قضبادة تستوري وحا سورا لانو حاشا اي حلوان كي قوري لكن حاروا اينا حسوسي مدحوينها بالنتو مشرحة ها قدبديسي قدبديسي وحاكمدها دادك فكر كود اللي مهن داداي قف اركتيدي اللي معبرناي een kala duwanaasha afkaarta mid diidi doono dadka ku mixireyno maantana waxa socoto wiil yar haduu wax ku soo qoro facebook ga haduu yahay shaqaale wasaaradda la tagaa waxa lay mushaarka laga joojiyo shaqada laga saaro haduu mid kale yahay hadii intaas wax looga qabo waayo waxa la sameeyaa waa la weerara waa la xiraa dawladda waxa ku ceeba ayadoo dimuqraadiyad sheeganeyso inay dadka afkaarahooda saxaafadan wixii ay soo martay waa la ogyahay dawladda haday yeelato dhaqanka argagixisada ee labada kun iyo lixdi iyo toddobadi iyo sideed ilaa koo iyo tobanka waddanka ka jiray ee la dili jiray wariyayaasha ee habeenkii loo boodi jiray ee idaacadaha la balliqaysan jiray marka waxay noqotay xaaladda hadda lagu jiro mid ka bedelan lan kalo waa loog yahay labada kun iyo labaatan koodi waddankan ka dhacay wixii ka dhacay waxa sababtu u ahaa waxay ahayd caburinta shacabka iyo dadka dadkan ayaa mar labaad lagu qasbin badbaado qaranti iyo qabyaaladii iyo balaayadii iyo barnaamijyadii aan la keenin madaxweynaha wuxuu kamid ahaa dadka musharaxiinta waddankan taagnaa oo lahaa dalka hal badbaadiyo inuu maanta soo madaxweynaha waxaan ay hoostiisa ku dhacaayaan dadka la xiraayo sida diktatooriyadii loo dhaqmaayo dadka akhtiyaarka laga qaadaayo waxaasoo dhan dambi waaye qodobada iyo xeerka ugu yaqaanaa madaxweynaha qof waddankan joogi jira waaye madaxweynaha waxaan cod dheer kugu leenaa anaga xildhibaanada golaha shacabka ah wariye cali nuur salaad xorriyadiisa ha helo mid kale waxaan rabaa anshaxumo inay booliska qeexaan horta anshaxumo maxaa lahaa anshaxumo waxa loo yaqaan sharciga ma yaqaanaan horta war waxaas waa ceeb boolisku markay hadlayaan hadal asluubaysan ha ku hadlaa dadkiyayna sumcad dilin yay sharafka ka qaada mid kale qof oo tuhunsane ah sharciga ma qaba in la soo sawiro horta sharciga qofka markii eeda lagu cadeeyo kabacda oo dambilo noqdaa la soo sawiri karaa laakiin qof dhan oo muxtarima oo sharaf la beri waa qofka ilaa dambiga looga cadeeyo in inta la soo sawiro sumcaddiisa iyo sharafkiisa lagu cayaarayo madaxweynaha waxa leenahay waxaas ha ka joogaan waxa sameynayo taliska booliska ciidamada aday ku hoos tagaan madaxweynuhu warkaas dib ugu noqo xorriyadiisi wariyahaas ha helo ummadda kale Soomaaliyeed oo la handadaayana ha la joojiyo handadaad waddanka dadka lagu yaqaanaa iyo cagajugleyn iyo ikhtiyaar ka qaadi haddii aad ku witihiin haddii iscadeey halid ogaadeen haddii kale dadka handadaad iyo halaga dhaafo xildhibaana golaha shacabka dhahay waa li handaday 4 iyo 5 la handaday hay'adii dawladda iyo ciidamada waxa loo diray dadkan oo shacabka oo dawladda taageerayaasheedu ama u shaqeeyo oo aragtidooda sheegay ma ahan waxa loo diray waa inay amniga iyo nabadgelyada iyo nimanka waddankan uu ka hana qaadi waaye ee argagixisada inay la dagaalamaan ay handadaan kuwaas ma handadi karaan taas cagsigeeda ayaga marar mar la handadaa marka inay dadka masaakiinta iyo kuwa taragta taagta daran iyo shacabki iyo waxaas ay handadaan waa ku ceeb madaxweynuhu arrinkaas soo farageli laamahaada booliska haddaad ka warqayn waxa ay ku hoolan yihiin waxay ka shaqeeyayaan wixii loo diray maahan wax badanaa ognahay laakiin dowladnimada u tureyna madaxweynuhu laamaha amniga shacabka iyo saxaafadda ha ka leexdaan handadaadana ka dhaafaan sidoo kale waxaan rabaa wixii ceelasha biyaha ka dhacay inaan ka hadlo horta ceelasha biyaha waxaa ka dhacay dambi jariimo ah maxkamad wax way xukumi kartaa laakiin xukun meeshaas uma bixin maxkamadda nimankaas niman tuuga ah ayaa hadda koor isku dayeen way u socoweysa maxkamadda oo koonfur galbeed ah diiday racfaanka oo meeshaas wuxuu yiri waxaan dokumentiyal sax ma hadda ayadoonan la ogeyn aa lacag la bixiyay qof gurigeeda ku dhalatay aabeed ku duugan yahay awoowed ku duugan yahay inta kale sharciga wuxuu leeyahay daah furnaan isla xisaabtan madaxweyne lafta gareena fariina halka uga direena wixii meeshaas ka dhacay haday waxa fuliyay ay koonfur galbeedkiina madaxweynuhu hoos u fiiray waxaas inkastoo aan maqla waxa fuliyay waa nabad sugid iyo military nabad sugid iyo military goorka booliis isku bedeleen oo dacwooyinka inay galaan ay fuliyaan loo dirayna ma sheegi karna anaga booliiska iyo militarigana federaalka xukumo madaxweyne xasanow laba kun iyo lix iyo tobanka waddanka wixii ka jira waa la ogaa hadda shan sano oo la soo dhaafay siyaasada iyo waxyaabo kale ha la isku haya laakiin dhul ma jirin la boobaayo.
دولد محمد سياد وحا اي اير ستوا دول هرت وانا فهمتها لان قف اسكو سقطا ايمانها اي قف اسلاميت قف كذا وحولي اي نوار نقشدهست دقومين ديها هستا انا اسكالي وحا سورا لوسو ديدي حانتي وحا لغو ياشالة بس يابد انا شقي ستت انا دحال كوش لكن قف اهبين كسو كعد دقومين ديها سو قادة داد قريو دقنا عقف عقف لقليها لعقا لك سو قادة ورقرصور كدل كان يو ودن كان ادا مدحوينة كا ادا اقر الوي ديها وحي الشعب كا ايلا شبيها وحا كسعضو قريها لقو بايو ولا ججبينا هاي دد هبين مذهور ده مساكينا ساس وحلو مو فلي هدي اللي فلي هاي وعين قال فرو هدي حتى وحلاق حكومة إذا عدها لقيو شعب كده نقادر لا شيء إن جوران دقنين لسيو حق يقولي إن إن أيقنا دعوة ده دبوا جس خاطا لكن هبين مذو هرت وحلا عيار ما هبين لا تبع عيار وح هبين لا تبع وحلا وقريها حد دولد وحك شقيه هبين حد وحد على الجوري كويا لو ورشدة أو كويا لو ودجر galabha waa warshad dhan oo caana oo reer Soomaaliyeed leeyihiin oo lixdankii ageheedii la dhisay oo xataa naqshadaha Soomaaliyo markii dhulkaas wada jiray dharkeen leeyay waa bari la cabiraayay tilmaam looga dhigi jiray galab dhaweeyto ciidana taga booliska anaga wax dhibaana meesha tagnay maqrib waa jimcana waay waa la dhisa horta dadka guriyooda xalaasha dhisaay maalinta aad ay dhistaa jimco waxba lama dhiso midda labaad booliska wax ma dhiso booliska goor ma isku bedel ciidamada waxay oo injineeri waxaas booliska ku wareegsan waal dhisa jumca waaye in wax la hadaayo qofka aqal waa u jeeda war ilaahay ka cabso dhulkaana ka leexda umadaan ha caburinina dadka lama caburi karo wasalaamu calaykum waraxmatullaah abka dahab balaas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisana waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahab balaas oo adeegyo dheeraad lagugu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada